نبض ويرول أوفيشال شانل أو مرك على يتشتك أو حيا قوبح عبادة دا إيهر كيسا غار كمدا أو إناهن تنبيكو صوبتان أيا مغالة دن هر كيسا وطدان مهينا ووطدا كتماتة سعاد الدين أو كعضار دنك كون فريد أما إلا إيا حرف iyo xaqayto waxa uu kaxda dhismaha labada dabaqa ama taxadka iyo korka ah ee masaajidka ay waa masaajidka jaamacadda islaamiga ah ee ku taala magaalada Hargeysa dhawaana xarig laga jari doono waxa kale oo hareertiisa laga dhisay guriyo loogu talagalay in masaajidka ay baritaaraan ama kafeeyaan halkii dadku wax loo weydiin lahaa baahiyihiisa aasaasiga ah meel 10 talaabo u jirto oo aan ka fogeynaa waxaa ku yaala masaajidka kale ee caanka ah oo isna ah ka horteenna ka soo muuqda iyo madrasad islaamiya oo isku lamaan waa masaajidka la yiraahdo Gadcaase oo aan filayo in magaca caadiga ah masaajidka la yiraahdo uu yahay Al-Nur haddii aan san khaldanayn madrasadu waa dhismaha fooqa ee tabaqa ee ka sokeeya ama muassasada islaamiga ah masaajidku se waa kan dhisayinkiisa iyo nashqadiisa loo dhisay hanaanka aanka aadka uga ah Yemen inkastoo gudihiisu uu aad u qurux badan yahay marka aad ku cibaadeysanayso masaajidka kale aadka u qurux badan wuxuu ku yaalla calaamadaha masaajidadu waxa aad bay Hargeysa ugu badan yihiin inkasta oo baahiyo kale oo asaasiya magaalada Hargeysa ay ciidda iyo camaarka ka badan yihiin oo lacagaha lagu bixinayaa ay tiriya xaddi lahayn masaajidada sidoo kalena aanay baahi markaa loo qabo oo taagani jirin isuna jiraan talaabo ahaydna in arrimaha kale iyagana laga furyeelo sidaa iyo nabadgelyo.